قدوميها قبل كسناغين جنا أحمد عثمان حسن مسؤولين كترسون كمشن كقرن كم مامل كدق مدع الفني وليبا مسؤولين كلا أي كور مريقاب كوسع تقاط الشدة كارك الديوان قلن تعد بحياشة أو ما تصير رسمي أو قبل أبنتي دق مدع الفني قبل كسناغ كورمير كاسي كدب وحال كاسي كعدلي ميركو حيان كدق مدع الفني محمد شامع الليبان سراكيل كترسون قدل كمشن كقرن كا أي مسؤولين كلا maan taa bishii tahay 72 ka baad degmada Elfeen iyo guud ahaan ba intii gobol Sanaag ba oo kamid tahay gaarada iyo Elfeen ba waxaan saaka ku wabareysan gudoomiye iyo commissioner ba subax qeyr qabta oo wanaagsan oo runtii intan hadda aynu war helayna dhamaantood ba ay wada yihiin wada shaqeynayaan runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa wufti ahaan oo barasaab ku hoggaaminayo iyo commissionerada iyo tarjumaadku saaka ay joogaan goobta ay joogtaan waa goobtii BD eedina saaka wuu soo maray dhamaana si aan bay wa socota ku aan gudoomiye ku soo dhawow degmada Elfeen goobta B goobti ana waynu soo maray waxa si fiican u habsamay u socdaa diiwaan gelintii oo mno bilaabantay maanta oo bishii tahay 27 December dhamaan degmooyinka garada iyo Elfeen iyo goobaha ay ka kooban tahay oo dhan 300 goobood oo isugu jira buur iyo xeeb iyo banaanba si habsami ay ugu socotaa ilaa iminkada wax ilaada lama soo sheegin nabadgelyadu waa sugan tahay hawshu si fiican bay u qabsameysaa maxada Ilaahay baale waxaan kala u mahadnaqayaa shaqaalihii aan suura geliyay aan sida habsamida u socoto waxaan kala u mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo ugu horeeyo aan taliyaha qaybta barbarkayga taagan oo ilaa maalintii ay bilaabantay hawshaasi noo heelana alxamdulillah rabbil alamin si fiican bay u socotaa anagu waan kormeereynay shaqaduna si wanaagsan ayay runtii uga hirgashay oo u bilaabantay halka shalayna waanu la hadlay shacabka waxaanu leenahay degmada Elfeen iyo degmada Garadagba isdiiwaan geliya waa qaybta Sanaag ee maanta ay ka socoto in la qaato kaarka kaarkani dantiina ku jirta waa ta lagu xaqiijinayo shacabiga Elfeen inta ay leeg yihiin si horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo xildhibaankooda iyo mudanahooda intaba ay ugu soo saari karaan insha Allah ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadku inuu kaarka qaato hawshuna si nabadgelyo leh oo xasiloon oo wanaagsan bay u socotaa qayb kastaba labada goobood ee sanaaduqdu yaaliin insha Allah way hagaagi doontaa ilaahay idamkiisa laakiin muwaadinka waxaan u leenahay muwaadin kaarka qaado soo bax iyo kii uu ka lumoobo kaarka soo doono isa soo diiwaangeliyo maanta bisha 7-laad waxaa degmada Elfeen iyo tuulooyinka hoos yimaada ka bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha guud ahaanna si nabadgelya ah ayay uga socotaa meel kasta waxaanu xoojinaynaa ku baaqaynaa in dadku ay ka faa'iidaystaan chaaniska oo isdiiwaangeliyaan degmadu waa degmo ballaaran meel dhul badan xukunta meel kasta ay joogaan in dadku ay u diyaar garoobaan isdiiwaangeliyaan gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan oo bulshada deegaanada degmada Elfeen ku booriyay inay qaataan kaarka diiwaangelinta runtii maanta waxaan taaganahay waa Elfeen goobtuna waa goobtii labaad goob doorashada maxaan ku dhahay goobta B horena waxaan u soo marnay saaka qaybtii A oo aynu kulankii ku soo qabanay hore ee aynu isku weydiinaynay bal sidii maxaan ku dhahday gobolka oo dhan santuqyadu gaadheen waxaan banaanka jeedinaynaa imika aan leenahay hal ilaaliya nabadgelyada hanan laga faa'iideystaa farta maalmood ay diiwaangelintu socoto ha ka faa'iideystaan dadkii aan hore isu diiwaangelin waxa laga yaabaa qofka hadii hore isu diiwaangeliyo haddana maanta yiraahdo mar labaad ku celi inay wax ka qaldamaan baa laga yaabaa dadka u baahan waxa weey dadka aan hore isu diiwaangelin ee chaanis way hay isku diiwaangeliyaan isla markaana muddadii ka dambeysana maxaan ku dhahay muddadii intii u dhaxaysana qaan gaaray iyo maxaan ku dhahay qaybaha kale kulli way dambeeyaan si hore loo sheegay haday tahay maxaan ku dhahay kaadheen kuwii dhamaalka galay ka gubtay laftooda waxa laga yaabaa in maanta iyaguna ku jiraan oo saxmayaan oo maxaan ku dhahay maxaan weeyay guna ay qaadan doonaan waxaan baan leedahay aad iyo aad baad ogmaasiin maamulada kala duwan ee degmadan maxaan ku dhahay Elfeen oo ilaa 33 sanduuq yaalaan waxaan isleenahay idinkuna aad maamul ahaan dhegta lagu haya nabadgelyada dadweynahana waxaan leenahay codkiina ka faa'iideysto kaadhka qaata محمد سوت تلفزيون كقرن كسمارلان Elfeen.